شر لوغا هادلي ان نظام كا دولادا هوس اي كا قيب غالين مسؤولين كاترسان دولادا فدرالكا يو صوماليا ايا لغو سو غبغبي اي مغالادا مقدوش عاسمة دا صوماليا واركاسي وحي نوفا فاهين اي عبد الشكور علي احمد انت او سعودة شركان وحا لوغا دودي در در قلنتا لسمها دولادا هوس ايادا او ديبلوم الاسا دا وحي كا قب صومي مداشا وزاردها ارميها قدها اي مامولك قبالك بنادر اي هنانك قران اي ودجر waxa ka qayb galay wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada iyo masuuliyiin ka socota maamulka gobolka Banaadir waxa soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya xogeyaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Abdullahi Maxamuud Azari ayaa akhriyay warmurtiyad ay isku waafaqeen ka qayb galayaasha waruhu wuxuu bogaadinayaa howlaha uga qabsomay arrimaha xasilinta dalka dhisida golayaasha deegaanka dib u heshiisinta iyo adkeynta wada shaqeynta ka dhaxaysa xubnaha golaha wuxuu macnaha dib u eegay iskuna waafaqay hanaanka jadwalka geedi socodka maamul iyo golayaal deegan dhisida golayaal deegan oo laga bilaabi doono degmooyinka hortabinta leh una diyaar ah in laga hirgeliyo golayaasha deegaanka kuwaas oo ku kala yaala Jubaland Koonfur Galbeed Galmudug Kirshabeelle iyo gobolka Banaadir iyo dardargelinta sameynta habraacyada wadajir lambar 3 goluhu wuxuu bogaadinayaa sameynta golaha deegaanka ee laga hirgeliyay degmada Xudur goluhu wuxuu ku bogaadinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo Jubaland diyaarinta iyo dhameystirka shuruucda dowladda hoose goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle in ay dadajiyaan dhameystirka shuruucda dowladaha hoose si ay u sameeyaan goluhu wuxuu dhiirigelinayaa in la dardargeliyo hirgelinta maqaamka magaalada Muqdisho lana mariyo talagalin dhameystiran si loo horumariyo qaybgalka dadweynaha iyo bixinta adeegyada bulshada goluhu wuxuu fariin cad u dirayaa hay'adaha ka shaqeeya arrimaha xasilinta dowladaha hoose iyo dib u heshiisinta inay muujiyaan wada shaqeyn dhameystiran kana shaqeeyaan muhiimadaha goluhu isku raacay Maxamed Cali Cadle wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku hadlay afka dowlad goboleedyada ayaa warmurtiyeedka ku tilmaamay mid muhiim u ah dhismaha dowladaha hoose aniga ku hadlaya magaca dowlad goboleedyada waxaan leeyahay shirki maalmahan socday oo aan wadnay waxaan ka soo saarnay warmurtiyeedkan hadda la saxayay waxaana u arkaynaa in uu yahay mid ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogtaba maslaxad u ah wanaagga iyo wada shaqeynta iyo xiriirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe dhammaan aan isleeyahay waa isku xira waxaan isleeyahay halkan waxaan ku fadhinaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaan isleeyahay Soomaaliya waa ku dhantaa meeshaas wax ka maqan haba yaraatee ma jiraan marka anagana waxaan alan ka rabaa haddii Ilaahay yiraahdo waxa aan saxiixnay oo aan isku waafaqnay inaan ka run sheegno haddii Ilaahay ka raali noqdo cid la arkabana marka ay dib u laabato shaqada la qabto inaanay khasaaro noqono wixii la qabtay meesha waddanka markii lagu laabto qof la arkaba meesha ay ka timid iyo gobolkeeda inay dabaqdo oo laga shaqeysiiyo arintaas shirkan oo daba jooga shirar dhowr ah oo looga arinsanayo daadajinta awoodda dowladda ayaa ku soo beegmay xilli gobolada Koonfureed ee dalka uu ka bilowday dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka Cabdishakuur Ali Axmed warbaahinta qaranka